السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعن ونكسن أخيارت قيمها يقدرين تمضن channel كان يجلس سعداء ومركز سكو حران مقالة أنك سود دوبة مقالة هرقيسة إن آدبنا دين سلام يا إن ويونس فرح ودين لا ملك السود كو نوشيهين يملك السود كو سجنتهين وقت جهيدين وعنادو ما أنتم حنيدين وذا الشركات كله أو كم دا الشركة ده هردستا مقالة هرقيسة شركة دن oo lagu magacaabo Maax Construction Company waa Maax Construction Company marka shirkadani waxay wax ka dhisaan dhamaan daafaha magaalada Hargeysa iyo gudaha magaalada Hargeysa shirkadan waxay kamid tahay shirkadaha aan la shaqeeyo dhanka muuqaal samaynta aan kala shaqeeyo guriyo runaantii aad u qurux badan way dhisaan marka waxaan doonayaa bal mid kamida guryaha dhisto oo mid iyo lababa insha Allah weegan waa daawan doontaan guryaha ay shirkadan dhisto shirkadan horta saan magaceeda idin sheegay waxa la yiraahdaa Maax Construction Company waa shirkad ka howlgasha magaalada Hargeysa oo guryaha kala duwan iyo dhismayaasha kala duwan ka dhista maanta waxaan nimi xaafada Ibrahim Koodbuur bayna nimi ayuu gurigani ku yaalaa sidaad muuqaalka dusha sare aad ka arkayseen waa laba guri oo si kala jeeda isla hal qof baa leh guryahani waa isku cabir waana isku design xagga gudaha iyo xagga dibaddaba marka waxaynu galaynaa mid kamida gudihiisa aynu galaynaa oo aynu sida arkaysaan aynu soo marmari doonaa dhammaan qolalka iyo gudaha iyo daaradda iyo inta dhexeba iyo laambadaha sare ee hadda arkaysaan iyo daaqadaha ku dhisanba meel kasta waynu gali doonaa sida musqulaha waxaan idila wadaagi doonaa description-ka ama faahfaahinta gurigan inta qol uu ka kooban yahay cabirka dhulka uu ka dhisan yahay inta suuli uu leeyahay marka macluumaadka waan idinla wadaagayaa hadda muuqaalka la ku dhufo commentigana la wadaag shirkadan waxa la yiraahdaa Maax Construction Company haddaydan hore maqal page bay ku leedahay Facebook oo aad kala xiriiri doontaan sidoo kale lambarka WhatsApp-ka ee barta shaashada saaran baad kala xiriiri kartaan waa Engineer Saciid iyo injineerada kale ee shirkadda ka howlgalaba lambarkaas aad kala xiriiri kartaan wixii faahfaahin qiimayaasha guryaha inta yihiin cabirka waxa soo dhan marka WhatsApp-ka lambarka ha moogaanina haddaba ugu horeyn gurigani waxaan idin sheegay inuu ku yaalo xaafadda Ibrahim Koodbuur cabirka dhulka uu ka dhisan yahay waxa weeye 24 mitir iyo 18 mitir weeye waa 24 mitir iyo 18 mitir ama 24 talaabo iyo 18 talaabo haddaynu si kale aynu u sheegno qolalka uu ka kooban yahay waxa weeye 4 qol oo jiifa ama hurdo ah fadhigii iyo cuntadii oo isku jira laba suuli oo gudaha ah gudahan wuxuu leeyahay gurigani laba suuli oo gudaha ah iyo suuli dibadda ah kitchadi ayuu leeyahay kitchadi wax lagu karsanayay ama kitchen marka luqadda Ingiriisiga lagu hadlayo kitchen bay dadkeenu u qoraan kitchen bay raadaan iyo kitchadi store ayuu leeyahay sidoo kale iyo gaari gal oo gaari waad gashanaysaa saad dusha sare aad ka aragtaan hal gaari ayuu parking kan gurigu ama deyrku uu qaadaya marka akhyaarta qiimaha badan shirkadda aan idinku soo celiyay magaceedii waa Maax Construction Company sidaad boorka halka ka soo muuqda aad ka arkaysaan Maax Construction Company waxay ka dhistaa guud ahaan magaalada Hargeysa dhanka kasta oo u baahato ayay kaaga dhisaysaa guri cabir kasta iyo nooc kasta iyo design kasta oo u baahato inta badan dadku waxay soo weydiiyaan imise shirkadood ayaa magaalada Hargeysa ka shaqeeya waxa ka shaqeeya boqolaal shirkadood oo dhanka dhismaha ka howlgalaya oo way fara badan yihiin inta badan isma naqaano waxaan is naqaanaa qaar kamida oo waayo waxaas shirkadaha lama wada shaqeyn karo laakiin haddii ay suuragal noqoto shirkadaha kalena waxaan muuqaaladooda iyo designadooda ay dhisaan baan idin soo wadaagi doonaa oo channelka soo gelin doona haddii la yiraahdo dhanka kale cabirka dhulka guriga uu ka dhismayay inta qol iyo qiimahana waxaa si toos ah u weydiin doontaan lambarka WhatsApp-ka ee barta yaala ee injineerku uu leeyahay ayaad kala xiriiri kartaan
magaalada Hargeysa sanadin sheegay shirkado fara badan baa ka shaqeeya guryo kala fara badan oo kala duwan baa laga dhisaa xaafad kastaba dhismayaal baa ka socda oo horumarka magaaladii Hargeysa aad bay u sii ballaaranaysaa markaad u baxdo koonayaasha magaalada Hargeysa waad yaabaysaa inta guri ee socota inta meelood ee la dhisayo waa maasha Allah dadkii reer Somaliland run ahaantii dhankii horumarka dhankoodii way hayaan aad bay magaaladii u qurxiyeen waxaanan rajeynayaa magaalooyinka kale ee Somaliland sida Boorama Burco iyo Ceergaabo iyo dhammaan magaalooyinka kale ee ka kooban tahay Somaliland inuu horumarku si fiican uga socdo sidaas leeg oo dadweynuhuna guryaha dhisanayaan waana wax caadiya inay magaalo kastaaba ay fido oo ay dhankeeda u fido oo ay dadweynuhu iyo shacabka deegaanku ay dhulalkooda ay soo dhistaan waana wax lagu ammaano inta badan dadkeenan marka shirkadaha kala duwan baan idila soo wadaagi doonaa maalinba shirkad baan insha Allah page-ka aan ama YouTube channel-keenan aan idinla soo share gareyn doonaa iyo guryaha ay dhisto haddii Rabbi ogolaado lambarka telefonkan WhatsApp-ka waa Engineer Saciid waad la xiriiri kartaan waxaad weydiin kartaan qiimaha inta qiimaha lagu dhisayo guryahan xataa gurigan oo ah laba guri oo si kala jeeda qiimaha lagu dhisay waad weydiin kartaan cabirka dhulku wuxuu ahaa sida injineerku ila wadaagay 24 mitir iyo 18 mitir weeye waxa uu ka koobnaa 4 qol oo hurda fadhiga iyo cuntadii 3 suuli 2 suuliyo gudaha iyo suuli dibadda ku yaala kitchadii store-kii iyo sidoo kale gaari galkii intaasba weeye guriga waad idinka arkaya dusha sare sida uu uga qurux badan yahay iyo qaabka uu dhisan yahay jaajuur ma dhaafsiisna waa guri dhagaxa oo adag oo dhisnaanaya inta ay dunidu taagantayba haddii la yiraahdo waa uu dhisnaanaya gurigani dusha sare saasa loo qurxiyay oo design-kaas loo sameeyay design-kana qofka dooranaya macmiilka ay loo dhisayo imika daaradii bay taaganahay oo aynu ku qabanayna dhankii albaabkii ee laga soo galayay hadda albaabkii gudaha guriga ayaanu galnay idinka arkaya gurigu siduu nadiif yahay oo qurux badan yahay rinjiga quruxda badanna dibadda guriga dhexe waa la mariyay dhanka siliiga iyo laambaduhu aad bay qurux badan yihiin qolkani waxa weeye qolkii fadhiga iyo cuntadii waa qol aad u weyn qalabkuun baa ka dhiman oo marka qalabka loo la dhigo aqalku maasha Allah wuu sii qurux badanaya qolkan fadhigan iyo cuntadu aad buu weyn yahay qalab fara badan buu daaqaya 2 daaqadood 3 daaqadood buu leeyahay 2 daaqadood aragtaan iyo daaqadiga dambaysa dushii sare ee siligii lagu sameeyay waa sida waa silig aad u yaadi qurux badan imika malaha silig lama yiraahdee magac kale baa loo bixiyaa marka daaqadana waa mitir iyo waxoogaa waa daaqado waafiya oo aad u ballaaran albaabadaas talma BVC dooris wax noocaas la yiraahdaa waa albaabada Turkigan filayaa imika guryaha laga dhiso Hargeysa aadka loogu xidho kana waa suuligii oo kamid ah suuliyada ku yaala musqulaha ku yaala marka aqalku saas uu qurux badan yahay nambarkana waxaad kala soo xiriiri kartaan idin muuqda injineerka waad weydiin doontaan wixii faahfaahin sida qiimaha iyo waxyaabahaas oo dhan baad weydiin doontaan fadlan channelka subscribe ku dhufo muuqaalkana like ku dhufo commentigana la wadaag aad baad ugu mahadsantahay waqtiga qiimaha badan ee aad noo hortay sidaad muuqaaladeedan u daawato oo channelkana aad u soo booqato waxaan idinkaga tegayaa ilaahay idin barakeeyo fi amaan illah wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh